هيا على الفلاح. السلام عليكم soo dhawaada saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkeena xagga oo aada u xiiso badan insha allah. Maanta waxaan idiin wadaa hambalyo aada u qiimo badan, taasoo ah in kanaalka Way Arag Academy uu gaaray 100,000 oo subscribers. Subscribers ma dhihi karo, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan 100,000 oo walaal ah aan ku yeesho bartayda YouTube-ka, kuwaasoo aan la wadaago wixii aan garanayo intaan soo diyaariyo, deetana aan la soo wadaago. Waxaan halkan ku yeeshay saaxiibo aada u qiimo badan, ugu yaraan 3 sano oo aan halkan ku guda jiray hawshan YouTube-ka. Aad baadna ugu mahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga, aad baan idiin jeclahay. Insha allah hawshanana sida bay noogu sii socon doontaa. Maanta cashar aada u xiiso badan ayaan idiin soo diyaariyey, balse inta aan casharkeena aan u guda gelin, bal ila yar daawo muuqaalkan. Hagaag haatanna casharkeena ayaan u gudagelaynaa. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay salaanta. For example, markii dad aad soo hor istaagto marti sharaf, macalimiintaadii, ardaydii, aad saaxiibada isku fasalka aad aheedeen, inta aadan mawduuca aad u waddo aadan u gudagelin, salaantii aad ku bilaabi lahayd mawduucaada ayaan maanta rabaa inaan ka ciltiro. Oo run ahaantii salaantan haddii aad ku salaanto dadka aad wax u jeedin rabto, waxaan hubaa 100,000 inay attentionkooda adiga ku siin doonaan oo dareemahoodo dhanna aad xadi doonto iyo dhagahooda. Haddaba salaanta waxay u dhacaysaa sida tan. I would like, waxaan jeclaan lahaa to commence, inaan ku bilaabo in the name of Allah, magaca Alle inaan ku bilaabo ayaan jeclaan lahaa baad leedahay. Hadalkaaga meeshaas baad ka bilaabaysaa. The most compassionate and the most merciful, allaha naxariista guud iyo midda gaar ahaanad ba naxariista, waa bismillaahi araxmaani araxiim ayaad leedahay marka hore oo english ahaan aad u akhrinayso. Waxaan rabaa eragan yar inaan hal mar sharxo. Asxaabta casharkii malaala ee hadda kor aan soo jeedinayay ee ay ku bilaabaysay bismillaahi araxmaani araxiim, dad badan baa waxay dhaheen inkastoo badi ay garanayaan dadku, haddana qaar baa waxay ugu dhaheen naxariista gaar ahaaneed iyo midda guud ahaaneed alle u naxariista maxay tahay. Waana sax in su-aal isweydiiyo, wax ceeba ma ahan. Alla subxaana wa tacaala marka adduunyada la joogo naxariis guud ayuu naxariistaa, oo muslim iyo gaal buu u naxariistaa. Maxaa yeelay waad aragteen gaaladu wax walbo ay samaynayaan, wax walbo inay ay helayaan ood aragto, alle ayaa ugu naxariistay. Hadduu usan alle u naxariisan lahayn ma aysan helen. Maalinka aakhira markii la tagana, alle wuxuu u naxariisan doonaa ciddii amarkiisa qaadatay, rasuulkiisana addeecday. Markii adduunye ay joogtayna, alla subxaana wa tacaala ka baqi jirtay oo acmaal wanaagsan soo samaysay, dadkaa unbaa loo naxariisan doonaa. Qofkii isagoo gaal ah oo aan diin haysanin ku dhinta, maalinkaa naxariis uma taalo. Marka naxariista gaar ahaaneed iyo midda guud ahaaneed marka lagu leeyahay waa caynka. Okay, waxaan leedahay marka the giver, bixiyaha, and the taker, iyo qaataa of life ee nolosha. The giver and the taker of life, midka nolosha bixiyo haddana qaato, kaabaan ku bilaabayaad leedahay magiciisa.
after that inta kadib dagifa mana waxa lagu daa qofku marka uu dhimanayo marka uu dhimanayo naftu waa laga qaadaya nolosha markii uu adduunka imaanayna isagoo urka hoydis ku jira ayaa lagu soo afuufaya marka midka bixiyo haddana qaato nafta ayaan ku bilaabayaa buu leeyahay after that inta kadib I'm greeting all of you dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa gentlemen mudanayaal ladies marwooyin sisters and brothers abbayayaal iyo abbowayaal honorable guests marti sharafta marka erga honorable waa sharafti wey hostess waa marti geliyaasha dadka martida ee meesha jooga dadkii soo dhaweeyay ayaa waxaa la yiraahdaa hostess audiences dhegeystayaasha spectators daawadayaasha different kinds of society iyo noocyada kala duwan ee bulshada society waa bulsho and also sidoo kaleeto waxaan salaamayaa buu leeyahay my best teacher macalinkayga ugu fiican who teaches me kaasoo ii bara Englishka ii bara correctly and perfectly si sax ah haddana dhammaystiran oo wanaagsan oo perfect ah I'm greeting you waxaan idinku salaamayaa the best and most precious greeting in the world and salaanta ugu fiican uguna qiimaha badan adduunka precious ugu qiimaha badan in the world ee dunida that is taso ah peace of Allah be upon you oo macnaheedu tahay assalamu alaykum and I am very glad aad baan ugu faraxsanahay to stand inaan soo istaago in front horta of these beautiful and attractive faces wajiyadan quruxda badan haddana attractive-ka ah ee soo jiidashada badan dadkii ku daawanayay oo ku dhageysanayay waa inaad ammaantaa si aad u xato qalbiyadooda iyo attention-kooda wuxuu leeyahay I am very glad aad baan ugu faraxsanahay to stand inaan soo istaago in front of these beautiful and attractive faces wajiyadan quruxda iyo soo jiidashada badan inaan soo hor istaago aad baan ugu faraxsanahay I don't want ma doonayo to prolong inaan ku dheeraado my speech hadalkayga but laakiin first ugu horeyn thanks for your listening waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina and your precious time iyo waqtigiina qaaliga ah that you gave us kaasoo aad ina siiseen so listen to me all of you dhammaantiinba ee dhegeysta ayuu leeyahay yarkani salaam qurux badan ayuu dadkii ku salaamay oo qaab qurux badan ayuu dadkii u soo jiitay haddaba halka ayaan kusoo afmeerayaa hambalyadaas iyo muuqaalkaas yar inaan idinla wadaago ayaa maanta jeclaystay muuqaalka xiga inta laga gaaray waxaan la kaga tegayaa sidaas iyo amaala allah.